rajo weyn ayaa laga qabaa go'aammadii ka soo baxay jabuuti ee madaxweynayaasha somaalilan iyo soomaaliya waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida rediyo hargeysa

guddiyada uu shirkoodii ugu horreeyeyna waxauu ku qabsoomay magaalada london ee dalka ingiriiska waxaana shirkaa ka soo baxay heshiis toddobo qodob ka koobnaa oo muhiim u ahaa furitaanka wadahadallada labada dal qodobada waxaa ugu muhiimsanaa in loo wada shiro siday xuduudahoodu kala ahaayeen ka hor intii aanay xoroobin labada dal ee ay u kala talinayeen ingiriiska iyo talyaanigu iyo inaan la carqaladayn deeqaha adduunka ee labada dhinac lana furo isu socodka ganacsiga shirarkii kale ee xigay ee ay ku kulmeen madaxweynihii hore ee somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo xasan sheekh maxamuud هذا أنكر إيه دلك تركيا أو جوبشو كاها مدحوين رتب ضي برزقال وحلي جارس الوسارة كاها دلك يسوع وحلي بدل مدحوين هل كي كسي أم بقادين يسكون أفكارتين للسيو حوشي أمان كمنطقة ضا هي إيه هل كي كسي وضع إيه دو دو يعني وضع هذا الذي يدور إيه دون أي كل شيء يعني إنك دياد ما كسي وضع هذا عن أرين تمام الكهودة هي إنها الجيس الله جل تمام يا تاني بقول يسقال hase yeeshee guddiyadii farsamo ee labada wadan ayaa shir dambe oo ay ku yeesheen isla magaalada istanbul ku kala kacay kadib markay soomaaliya ku soo dareen guddiyadii farsamo xubno ka soo jeeda somalilan kadibna halkaa ay kulamadii ku hakadeen xilligaasi shir kale oo laba kun iyo afar iyo tobankii ka dhacay jabuuti oo ay ku kulmeen madaxweyne axmed silaanyo iyo xasan sheekh maxamuud ayay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadahadalladii oo halkoodii laga siiaanbaqaado balse waxba kama suurtogelin waxaana soomaaliya kula wareegtay maamulkii hawada si khiyaamaa oo ka baxsanayd heshiiskii hore loo wada gaaday ee ku saabsanaa hawada maamulkeeda muddo siddeed sana ku dhow oo wadahadalladu istaageen ayay labi kun iyo labaatankii ku kulmeen magaalada jabuuti madaxweyne muuse biixi cabdi iyo maxamed cabdilaahi farmaajo balse haddana mar labaad ayay suuragal noqon weyday inay kulmaan gudiyadii labada wadan taasoo ay sabab u ahayd cillad heshiis jibina oo ka timi xagga soomaaliya kadib markay guddiyadii kusoo dareen xubno ka soo jeeda somalilan oo kale ahaa wasiiradii maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladdii xilligaasi ee soomaaliya shirka bishan disembar toddobai labaatankeedii laba kun iyo saddexiyi labaatan uga furmay magaalada jabuuti madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamud ayaa ahaa mid ka duwan kuwii hore marka loo eego jawiga iyo xaaladda amniga xaasaasiga ah ee ku soo koradhaymandaqadda gaar ahaan baddacas shirka waxaa ka soo baxay warmatiyeed ay ku heshiyeen labada wadan oo nuxirkiisu ahaa in dib loo bilaabo wadahadalladii islamarkaana guddi labada geysooda oo arrimaha miiska saaran dhaqaajiya lagu soo magacaabo muddo soddon cisho gudahooda si ay u lafa guraan go-aanana uga gaadhaan arrimihii hore lagu heshiiyey ee ka soo kala baxay shidaalkii london laba kun iyo labaiyo toban ankara iyo istanbul laba kun iyosaddexiyo toban iyo jabuuti laba kuniyo labaatan waxaana la rajaynayaa in natiijo fiican oo dan waa labada dowladoodi ay ka soo bixi doonaan kulamada dambe ee guddiyadu yeelan doonaan iyadoo ujeeddada ugu weyn ee somalilan ka leedahay kulamadani ay tahay inay gaadho himiladeeda ah inay noqoto dowlad madax bannaan